الله إلهي تي صومالي اللي أوران جيري حاندابكي يحد كبوائي قدبتي سيداي سلها يين ودامادا ديكينا يدد كديكينا إرهر قلبيت ككو ضايدا يوحا آي سمينا يان أي حد كبقبين وديتي يدقن كي صومالي دي أوي واناكسنا إلاقو يقان نيبا أي قبي هامبا كتاقين هكبتا قامبي حالكي أي سعودين مي قارين حالكي أي كتاقين نكو مي صور نقل مال عدلا أي أي كو قودومين وقار كميدا دالي يرادة هير مقدشو ووح لقو تلما مي برانكي برسي آنا هين برانكي سمييي يقو عيارتي قوغشا يواليبا دين انتي موقال كتصو دوبين اي اي وحي كليه برانكي ايانو سمينينا واما حي برانكي النوعانا انتي قبر دلفوريو دبادي دلستاقيو كبعدنا هاي سيد الله سمينيو waxa ayna leeyihiin waxaanu sameeyneynaa prank iyadoo gabad hooyo iyo aabo ay dhaleen oo family wanaagsan ka soo jeedeen inta la soo kaxeeyo inta la seexiyo meeshi boqolka geela iyo fardaha iyo qoriga laga bixin jiray dayal lagu galayo labada lugoodna midba koona inta laga tuuro hee sidan la sameeynaayo waa prank baa lagu leeyahay. Oh my god. maniga mooday mise waa indhahayga halkaa u kala dhex galay ma meeshii qaaliga ahay ee deemaliyo luul aan lagu heli jirin ee la kala siisan jiray boqolka geela iyo fardaha iyo weliba qoriga ee weliba intaasoodoo haysta aanad heli jirin ayaa dhayaldhayo lagu gelayaa oo la leeyahay baraanki ayaanu samaynayna waa duuyo gabaab siiya oo laga sii socdo gabadha laftigeedu lagu yaqaano xishoodka iyo haweenka kiisa ugu wanaagsan ee iska daa inay wax kala samaysee markay wado kaagaga hor timaado indhahaba aan ku siin karay iyada laftigeedu kama yaraysata wiilka way aarsanaysaa mar haddii iyada intuu foorariyey xagga dambe uu iska soo taagay iyaduna markeeda waa inay ku dhaqaaqdaa waxaana ina leedahay itaalka baraankii ayaan samaynayaa oo weliba sidan ayaan iskula qumanahay ya waduu No. waxa iga su'aala habluhu miyaana ahay hablihii deemaanka iyo luulka ahaa ee dhayaldhayal aan lagu heli jirin dhulka iyagoo yaale iska da in la hele ee adkay in gabadh soomaaliyeed
aad la hadasho ama salaantaba ay kaa qaado. Waa maxay hablahan bacalyeelka ee meel walba waran ee layska qariiraya ee kii soo gaadhaba tiigsanayo ehee macdantiiyo cambaruudkaba la mudmuudsanayo? Waa maxay gabadhan ninka dusha ka fuushay ee weliba diindiinta ku dul ciyaaraysa? Miyaan hooyiyo aabba dhalin? Miyaanay faamli wanaagsan ka soo jeedin? Waa iga su'aale, maxay tahay gabadhani? Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laaban? Inay adduunyadu gebagebo tahay waxaad ku garanaysaa. Hablihii Soomaaliyeed ee qaaliga ahaa, ee dheemalkiiyo luulka ahaa, dayardayar aan lagu heli jirin, qofka ninka hantiila ah ee maaliyo adduun haysta xitaa ay adkayd inuu helo ayaa si fudud lagu helayaa oo waddooyin ka yaalla. Oo weliba inan yar inuu tusi fudud u soo kaxaysto ayaa waxa odhanaya baraanki baan samaynayaa oo aqal bay ku soo xaraysanaya. Arrinta kale la yaabka mudan waxay tahay berigii hore 99% 1% ayaa leeyahay ayaa dhaqan xumaan jiray, halka dhaqanka wuxuu waxa uu ahaa qof waayeela oo soo waaya arkay adduunyada cidhif ka cidhifna soo jaray. Laakiinse maanta markaad eegto dadka dhaqan xumada samaynaya, majority waa dadkii dhallaanka ahaa ee ubaxa ahaa ee iminka soo kacay ee laga doonin lagu yaqaanay xishoodkii iyo xayada. Bal u fiirso labadan ciyaalka, ugu weynaan waa 18 jir labadoodiba, haddana habdhaqanka ay samaynayaan waa ujeeddaa. Waxaan xasuustaa ama aan garanayaa dhalinyarta soo kacaysa ubaxaha waxaa lagu yaqaanaa xishood, gaar ahaan habluhu markay kacaan 10 jir, 8 jir, 9 jir, 12 jir iyo wixii ka weynba markay gaadhaan waxay ahaayeen qaar xishood lagu daahay. Haddaba waxaa iga su'aala, inantan yaa dhalay? Ninkii dhalay meeyey? Aabbaheed meeyey? Hooyadeed meeday? Walaalkeed meeyey? Waxaa kaloo iga su'aala, faamiligii sharafta badnaa ee ay ka soo jeeday, ee soo kariyey, ee ilaa maalintay dhalatayba ku soo tabcayey, markay arkaan inantoodii oo inan yar leeyahay baraankii ayaan la samaynaya oo labadeeda adin dhexdooda u dhex fadhiyo, maxay dareemayaan? Miyaanay damiir lahayn? Miyaanay ka damqanayn? Miyaanay ka cadhoonayn? Mise waa badayusiinba? Aad ayaan ugu cadhooday arrintanyada. Dhanka kale, shacabka goobta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa lagu yaqaanay dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, inanta tooda xun ee ama ku xumaata dangad ayay ka waraabin jireen, waanay ku toosan jireen. Balse maanta maxay isbeddelay? Waa maxay dhallinyaradan fiyuuska ku raadinaysa sharaftii iyo cirdigoodii iyo dhaqankoodii ay gudbeen? Ma wax cusub baa? Ma horumar la gaadhay baa? Mise waa waxqabadka 2020-ka Soomaalidu ay ku tallaabsanayso? Meeda culimmadii odhan jirtay diinta ayaanu fidinaynaa, wixii wanaagsan ayaanu dadka u sheegaynaa, wixii xumaana waanu ka qabanaynaa. Bal u fiirso culimmada, marka shaqsiga iyaga ka mid ah la soo farageliyo waa ay soo boodaan, waana ay ku dagaalamaan, maxay uga hadli waayeen arrimaha noocan oo kale? Waa wax loo baahan yahay in laga hadlo. Muuqaalkan waa muuqaal aad u dhammaystiran. Waana qof youtuber ah waxa waxaa duubaya ee hablaha sharafta leh ee mulgaha iyo karaamada lagu yaqaano
ee aynu kaga wanaagsannahay waddamada dhiggeenna ah ee sheegta muslimiinta in hablaheenni sidaa loo galo oo la yidhaahdo si fudud baraankii ayaanu samaynaynaa oo wax aad iyo aad looga xumaado. Maalinba maalinta ka dambaysa mawduucan cusub iyo daaqadan inagu furatay la yidhaahdo lagu sheegay baraankii dhaqan xumo hor leh ayay inoo sii horseedaysaa, waaba la ysku dayanayaaba. Waa wax aad iyo aad loola yaabo gebagabadii arrintan. Waxaa muhiima haddii aan iminka la qaban, hore ayaa loo yidhi iyaa hortooda haddii aan la moosin dabadooda ma qaban kartid, waayo way kaatan weeyiin. Xabad xabadda iminka cararaysa ee muuqaal noocaana duubaysa haddii aan la qaban, goolma ayaa la qabanayaa kuwa kale? Ma marka 99% dadku wada noocaan noqdaan ayaa la qabanaya ee ay inaga xoog weynaadaan? Waxaan aad iyo aad ugu damqaday inantaa yar ee iminka soo kacday wejiga ayay duubanaysaa. Waxay isleedahay cid kuma garanayso lase saraf sharafteedii iyo sumcaddeedii ayay seejisay. Bal u fiirso ninka dhalinyarada ay maanta dhaqankanna samaynaya, berite ka maalin markayad isku dhacaan waxa uu odhanayaa taa ma garanaysaa? Waa tii wejiga duuban jirtay ee waxaan doona aan ku samayn jiray. Wallaahi teella u dhigan maayo, asxaan u samayn maayo, feebar u samayn maayo. Waxaa ku filan oo keliya iska da iyagoo isku dhacayba iminkada iyagoo heshiisa dabadooda waxa u kalaya allaahu aclam uma warhayso. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka reer muqdisho ee karaamada iyo sumcadda lagu yaqaano inay arrintan ka hadlaan iyo arrimo kaloo fara badan oo weliba ay ka dhiidhiyaan qaraxyada iyo weliba dilalka iyo dhibaatada inagu dhacaysa maalin walba iyo dadkeennii oo sii kala jeeda oo maalinba mid meel lagu cunayo waxa sabab u ah macaasida aynu samaynayna saa u ogsoonaada. Haddaynaan dhalinyaradeena wacyigelin oo dunuubta aynaan ka hortegin, ilaahay baa inoogu cadhoonaya, cadho ilaahay baa inoogu dhacaysaa. Gebagabadii bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan, sidaad u aragto arrintan iyo muuqaalkan anshaxa xunba, fadlan aragtidaada ka soo dhibo oo nala wadaag wixii aad u aragtaba. Muuqaalkanna sii sheergareeya si bulshada kale ay u gaadho, weliba khaasatan gabadhu wejigeeda ayaabay qarinaysaay, wiilku wejigiisa waa u banneeyey. Faamiligu ka soo jeeda ha qabtaan, ha u caqli celiyaan, ugu yaraan ha xidhaano jeelka ha dhigaan. Mise waxaabay leeyihiin wuu noo soo shaqaynayaan, innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun? Fadlan aragtidaada nala wadaag, nagu casuum sabskraibka, muuqaalkana sii sheergaree. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu.